بر سب که حین که قبل کسانی اسم عیل عبد حسن ایاب بوقدی عیل شرکت دا صم دلیل ریگ جوای که قدی اسپیتال که شرکت دا اصلی می دی ایکاردی سی سو کنترل که قلبت ام مقاله دا عیر جابو عیل کن ریگ او خصو قدر لوا بقول یا کنتر میتر ایا شرکت دا صم دلیل ریگ جوای کود نمای سی مدل به عشاء و کلی ها تن و حبون تو خی بیه عیل کاسی و قرین و حال کاسی کالی ملکیله شرکت دا ریگ جای صم دلیل انجینر عبد حکیم سعید بره halkan maanta aad nagu soo booqateen waa shirkadii Somdrill oo joogta gobolkii Sanaag magaalada Xadii Ceeri Gaabo aan waxa sharaf noo ah inuu na soo booqday gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan aan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya gudoomiye ku xigeenka xaasiguna halkan la jooga Kevin oo isaguna ka socda organization ka aanu ceelka u qodayno oo iyaguna organization American ah Americana response med la yiraahdo isaguna aad buu mahadsan yahay Mr. Kevin waninka checking ka iyo mas'uulka uga ahaa qolada dhistay ceelkan shirkadani waa shirkadeeni Somdrill laba riig baan u leenahay riiga koobaad waa riig weyn oo 1700 mitir buu ayuu qodi karaa riigan maanta aad soo booqateen isagu 800 mitir buu ayuu qodayaa ceelkan waxaanu qodnay 250 mitir baanu qodnay waxaanan ku qodnay laba cisho alxamdulillaahi rabbil caalamiin marka laga yimaado diyaar garowgii iyo wixii soo raaca ceelkan waxaan ku guuleysanay alxamdulillaahi ilaahay baa mahad leh biyihii maaragtay waan soo saaray biyo fiican sidoo kale injineer Cabdi Xakiin Saciid Barre isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iideystaan riigaasi muddada uu joogo isagoona sheegay inay qiimo dhimis wanaagsan u sameynayaan dadka doonaya in loo qodo ceelal riigaga gobolkana waxaan doonaynaa inta aanu joogno in cidii doonaysa ceel inay qotaan ama ha noqdaan dadka ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto hay'adaha aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa إن شاء الله قيمة دمس في عن أيان وصم يعني إنك وحيقنا جيستو ده هالكاس يوجا مهد علي يي مدد دخسها بدن يكو قضي شركة الريجا جاي صم دري المستر كيفن هو كل كا أورجانيزيشن كمال جلينا يي على الكاسي يولي بس ده كلام مدى حفلين تما شارع ده شركة ده أصل ما يدي يحمنا كله ويجونا هالكاس يكو سجنا مستر حكيم okay from Somdrill for making such an effort and a good effort to procure more water for this region this will help the new hospital that we are building in the region to diminish infant mortality here in the region. And we hope our speciality hospital becomes one of the best in the region. anaga iyo Kevin iyo dhamaan groupkaas meedii aad iyo aad ayaanu ugu hambareynna shaqada wanaagsan ee qabatay shirkadda Somdrill oo runtii laba casho gudahood ku soo saartay 280 mitir ayay qoday waqti kooban biyo aad farbadan oo macaan aad gobolkan wax badan ayuu qabtay mar walba shirkadaas meedii diyaar waxa tahay in gobolka wax badan uu qabto career architect ahaan supervision keenii weeyaan waxaan aad ugu amaananaa qolada ceelka qodasa waqtiga kooban iyo guulaha ay gaareen gabagabadii waxa halkaasii ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iideystaan riigaasi intaa ka bacdi riiga kan waa riig aad u tayo weyn ruhaantii si fiican buu markiiba uu qoday ceelkii laba maalmood buu ku jiray biyihiin hadda waa soo saaray biyo macaan oo weliba aad u badan buu soo saaray alxamdulilah weeye riiga noocaas oo kale ah gobolka wax badan bay ka soo saari karaan aad baan ugu mahadcelinayaa Cabdi Xakiin Saciid Barre oo reer Sanaaga riigan iyo shirkadana leh runaantii una tafaxaytay inuu ka shaqeeyo gobolka meel kasta oo biyo laga soo saarayo diyaarna u ah ninkii biyo la soo baxaya ama ahaado ganacsade ha ahaado ama ahaado shirkad ha ahaato ama xukuumadda ha ahaato diyaar u ah oo redi u ah oo u taagan inuu u shaqeeyo runaantii aad baan kugu mahadcelinayaa waana ku soo dhaweynaa dadka gobolkan waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan riigan oo kabaasigiisu weyn yahay oo aad iyo aad u qiimo badan runaantii in badan baa la yiraahdaa riig baa halkaa ka noqdayo waxba qodi kari waayo waa jabayo ilaahay riigan waa riig aad u alxamdulillaahi rabbil caalamiin fiican
ماشي وقود يهدر وحي هاي الدقح يددي به عبد الرحمن أحمد الأسر ستار تي في عير قابو.